maalin wanaagsan ku soo dhawaada xaqiiqooyin ku saabsan kubadda cagta lix kooxood ayaa ciyaartoydoodii noqdeen kuwa ugu badan ee ku guuleysta abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan ee bisha ee Premier League horyaalka Premier League waa mid ka mid ah horyaalada ugu badan ee abaalmarin la bixiyo waxaa jirta abaalmarin gaar ah oo toddobaadkii bishii la siiyo ciyaaryahanka marka afarta kulan la ciyaaro hadaba xogtan ama warbixintan waxaan ku soo gudbinaynaa kooxaha heesta abaalmarintan ama ciyaartoydooda ku guuleysteen kuwa ugu badan kooxda ugu horeysa ee ciyaartoydeeda heestaan ama ba ku guuleysteen biladaan oo ka mid ah biladaha ugu saameynta badan horyaalka Premier League waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United Manchester United waa mid ka mid ah kooxaha heesta bilada ah xiddiga ugu wanaagsan ee bisha horyaalka Premier League 34 jeer ayaa la siiyay ciyaartoydii kala duwanaad ee soo martay Manchester abaalmarintan 13 ka mid ah waxaa ku heleen xilliga uu Ferguson joogay horyaalkaasi Cristiano Ronaldo ayaa ahaa ciyaaryahanada ugu badan ee abaalmarintaas ku guuleystay balse Wayne Rooney ayaa ka badan oo 5 jeer qaaday iyo Paul Scholes iyo Ronaldo oo min 4 jeer yana ku guuleysteen kooxda labaad ee heysata bilada xiddiga sanadka ee Premier League waa kooxda Arsenal oo iyana 28 jeer la siiyay ciyaartoydeeda Thierry Henry ayaa ah ciyaaryahanka ugu badan ee heesta bilada marka la fiiriyo xiddigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners kooxda saddexaad waa Liverpool oo 25 jeer ku guuleysteen ciyaartooda kooxdaasi soo martay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Premier League Liverpool 25 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa abaalmarintaas u qaadatay marka la fiiriyo Steven Gerrard ayaana ah xiddiga ugu badan ee la siiyay abaalmarintan waana 6 jeer kooxda kale ee abaalmarintan ka soo muuqatay ama ba ah kooxda ugu badan ee ku guuleysatay waa Tottenham Tottenham ayaa abaalmarintan 22 jeer ku guuleysatay waxaase ugu badan Harry Kane oo 6 jeer ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka bisha ee Premier League kooxda shanaad waa Chelsea oo 18 jeer qaadatay abaalmarintan Blues waa mid ka mid ah kooxaha abaalmarintan xilliyadii dambe ku guuleysanayay waliba tan iyo 2014kii ay tan iyo 2014tii ay Chelsea bilowday abaalmarintan Stamford Bridge kooxda ka dhisan ayaa 18 jeer ku guuleystay Player of the Month 13 ciyaaryahan oo kala duwan ayaana loo siiyay marka la fiiriyo Chelsea kooxda kale ee lixaad waa Manchester City 11 jeer ayaa la siiyay ciyaartooda City abaalmarintan Man City tan iyo 2008kii isbeddel fiican ay sameysay waxaana la wareegay bilyaneerka la yiraahdo Sheikh Mansour tan iyo 1992dii marka la fiiriyo abaalmarintan 11 jeer ayay heestaan 7 ciyaaryahan oo kala duwan ayaana ugu guuleysatay xiddiga ugu badan waa Aguero oo 5 jeer ku guuleystay wad ku maasan tahay daawashada warbixintan fadlan subscribe channel keena like saar qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu raad